madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gaaray maantay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee General Maxamed Abshir Xamaan ka soo degay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa la filayaa inuu safar dhulka ah ku yimaado magaalada Garoow ee caasimadda Puntland, halka madaxweynaha Hirshabeelle uusan ka qaybgeli doonin shirkan maamul goboleedyada uga furmo doono magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa si wada jira garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir Xamaan ugula hadlay warbaahinta. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheikh Aadan waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isutaga goboleedyada iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhulka bari soo socota. Lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii horeysay oo lagu qabto shirka Puntland, waa la socotaano waxaan ku qabsannay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsannay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland, sharaf bay noo tahay madaxweynaha soo dhawaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhawaada. Waa idin kaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii weyn. Aad baan ugu faraxsanahay noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa inay wadajoogeenno uu horseedo wanaag iyo horumar. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad u diiran, qiimaha iyo qaayil ee lagu soo dhaweeyo. Weli waxaa aad farxad weyn igu ah inay tahay markii koowaad ee garoonka xilligii la furay hal magaalada Garoow imaado bilic aad u qurux badan iyo rawi cajiiba iyo aan isleeyahay gaas legacy uu ka taylaa uu muuqdaa banaanka ku yaalla. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta. Waana fiicanahay inaan hadda gudoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yiraahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynayo insha allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Wax kaloon aad ugu sii faraxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno waddada uu soo maray ilaa gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garoow, taasina ay muujinayso legacy-ga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhex markii iyo khilaaf baa gaalkacyo ka jiray iyo waxba la isu sheegsheegayay iyo oo maanta ayna lahayn Wafdi Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo soo wada socdaan Xaaf iyo waxaa wada socday Cabdiweli oo waddada soo wada marayaan ayna lahayn inay isagu intuu soo daraaf gareeyay maanta. Weli waan rajaynayaa inuu tuulooyinka iyo degmooyinka intuu u istaagay mudan uu ka soo khudbayn doono. Waa guul taariikhi ah, waan isleeyahay. Dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka dhibaatooyinka ay ku hayaan sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen inuu talooyinkaas inta laga helo oo runtii kuwaasi looga adkaangalaha looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara ma aha federalism-ka wanaagiisa iyo Puntland bilowday maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii arbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federalism-ka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan. Reer Puntland sida dowladnimada iyo sharafta ay u muujiyeen runtii aad aadaan ugu mahadelinaynaa in wax lagu daydo mudan waaye runtii waanaaxyo mahadelinaynaa. Runtii mideeda kale sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyne Xaaf inuu maanta digti soo maro runtii runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anagana sidaas oo kalena digti laisku marinaa gaarsiino haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta niyadeeda ku hayno waaye, marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan. Runtii Soomaaliya horumaray gaartay federalism-ku waa la arkay wanaagiisii iyo mardhalkiisii iyo wanaagiisii waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa in la adkeeyo dadka badan oo federalism-ka diidana inay arkaan federalism-ka horumarka uu leeyahay. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoow.